السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وشافي عسى انه اكلي سوى انتزاع ثلاث حناهي عشكي نما تحوك سابسيني وحد هو arithmetic sequence اما arithmetic progression واسكو بيد اما ABS arithmetic progression sequence والله سوى قابل كرا ABS وي ان محال رها اوكي سوري احيان صاري وي مركا عشكي نما انتو بحوكوها اللي يا arithmetic sequence haddii kala qaado to sequence wala garanay waa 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 xisaabtii ee maxaa raha tana ahayd santu shan todoba imi ka xisaabta kasbale saddex saddex baa loo geynaya marka waa sequence waa susun wax isaba tahay xeer ku soconaya bal bal loo geynaya ama saddex baa loo geynaya ama afar afar saas ma soo dhiganay way marka taas wax ka tahay arithmetic and arithmetic muxuu yahay arithmetic wiyaas waa qayb math kamid ah xisaab was branch of math oo ka kooban barashada isku dhufashada kala jaraysa isu qaybinta iyo calaamadahooda si ay u shaqeeyaan marka taasna waa arithmetic wala fahmay ma maniya waa imka dib mar waxba looga geynaya mar waxba laga jaraya ma wax u dhufanaya marka arithmetic baa khusaysa way arithmetic progressionna waa isku macno progression waxa yaba isku gisa progression waxa lahaa waxa waa sheeyo si series oo socda iyo si taxana u dhaqaaqaya ama u socda marka sequence bay la micna tahay ABS plus arithmetic progression sequence way marka had waxaanu soo dhiganay imika sequence kan kaas waxaan kale waxa loo geynayaa saddex saddex ka saddex ugee imika kan waxa loo geeyay saddex shan kan saddex ugee todoba saddex ugee toban saddex ugee waa saddex toban saddex ugee waa lix toban saas socon sheekadu ilaa yode inta loo baahan yahay marka inta badan waxaan oran jirnay qor saddex ku xiga ama labada ku xiga ama afarta ku xiga waa lagu amray ama milka ku xiga subxaanahu kale caashka marka wuxuu naga caawinaya subxaanahu kale haddii lagu weydiiyo kasa mid baa lagu weydiinaya subxaanahu ka sagaashanaad baa lagu weydiinaya ama ka sideedaad subxaanahu kale saddex ku xiga lagu weydiinayo ka sideedaad iminkani waa efes waa kii kuwaad kan waa second kan waa third kan kii afraad kan waa kii shanaad waa nambarkii koowaad ee first waxa nambarkii koowaad kii labaad kii saddex waa shan ka afraad waa boos ka afraad toban weyaan ka shanaad waa marka shanaad waxa noqonaya saddex toban lixaad toddobaad saas ilaa an ilaa de maxaa dhahaa nambarka u baahanahay way marka marka saa soconayso waxaa la weydiin karaa soo saar yani lambarka tobnaad muxuu noqonaya kii lixaad maaha qaybta lixaad toddobaad sideed sagaal ka lixaad maxaa gelaya subxaanahu kale ka tobnaad maxaa gelaya ima kii afraad maxaa galay toban kii saddexaad toddobaad saas kale waxaa oran karaa ka kunaad lambarkii baa gelaya sequenceskan sida saddexa loo geynayo ka kumaad marka la maray ka kumaad number nuucee noqon doona marka runtii haddaad tiraahdo maxay toolay ii soo qabo qalin iyo calculatorad maantaba saddex saddex ugeyso saddex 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 oo islaada la rabto inaa kun baan gaaraya runtii waad garanaysa waqtiyada ma kaalumaya oo amaba kaa khaldamays haddaad doonto ama adaana kaa khaldamin baad sax guur calculator tahay marka waxaa dhici karta in ay inaad waqti badan kaa qaadato ilaa kun la oran karaa ka shan kun kan boos ka shan kunaad ama ee 500 muxuu noqonayaa yani booska nambarka shan boqolaad ee sequenceka marka saa loo taxo kiisa shan boqolaad lambar nuucee noqon doona marka runtii waa dee waxuu baahanta qaacida loo baahay markaa marka cashkan waxaan ku bari doonaa qaabka kuwa loo raadiyo lambarka doontaad baari kartaa kankumaa muxuu noqon doonaa suu ekaan doon waa nambar intee sideeya marka waxa la ogaaday marka maadaama sequenceskani xeer ay ku socdaan in qaacido laga dhiraandhiriyey qaacido qaacidaas marka waxaa la dhahaa qaacida marka waxaa la dhahaa saahaan nambarka u baahan tahay waa an waa nambarka u baahan saahaan kale wuxuu la mid yahay lamarkii koowaad ee fariska oo loo geeyey n nambarkeed rabtay oo laga jaray hal
السلام عليكم.